degmada mooyaale ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa shalay si rasmi ah looga daahfuray ololaha tallaalka eriftirka cudurka dabeysha boolio sida ay sheegtay warbaahinta afka dowla deegaanka soomaalida daahfurka ololahan ayaa waxaa si wadajirha u sameeyey maamulka gobolka daawa maamulka degmada mooyaale iyo xubno ka socda xafiiska caafimaadka dowla deegaanka soomaalida ololahan oo socon doono muddo afar cisho ah ayaa waxaa si gaara u fulinaya xafiiska caafimaadka dowla deegaanka soomaalida kadib markii cudurka dabeesha laga helay qaybo ka mid ah degmada mooyaale madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee gobolka daawa aadan macalin yuusuf iyo xubno ka socda xafiiska caafimaadka ayaa sheegay in talaalkan deg deg ah la fulinayo si loo xakamay faafitaanka cudurka islamarkaana looga hortago khatarta uu cudurka ku hayo bulshada gaar ahaan caruurta xafiiska caafimaadka dowla degeenka soomaalide ayaa sidoo kale shaaciyay in talaalka la fulin doono qeybo ka mid ah gobolka liibaan halkaas uu la diiwaan geliyey kiisas cudurka dabeesha dadaalkan ayuu xafiiska ku sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha ballaaran ee lagu cirirtiraya cudurka dabeesha ee gobolka daawa iyo liibaan